waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anoo joogo xaruntii weyneed ee 16kii bishan ilaa iyo hadda uu ka socday qorshaha isbeddelka qaranka ee qaasatan sheybaaradii ama laababka waxa la dhahay oo ay xukuumadda iyo wasaaradaha oo dhan wasaaradaha dhan ay ku midaysan yihiin shaqadan inay qabtaan ayaan maanta joognaa waa guul kaleento qorshihii laga gaarayo qorshahan hal sano soo socday bishan hadda aan ku jirno iyo bisha soo socotana waxaan ka shaqayn doonaa inaan laababkii iyo issueskii iyo qadiyadaha waaweyn meeshii lagu karkarinayay shaqaalihii dowladda qeybaha kala duwan ee sektorada halkaana maanta lagu kulmay maalin kastana shirarkan waa socdaan marka laga reebo maalinta jimcada ah maanta waxaa noo imaaday oo soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare xamse mar kastana dee wasiiradana si joogtay noogu imaadaan maalin kastaba 2-3 wasiira soo booqdo kulankan marka wuxuu ahaa booqashadiisa wuxuu ku saabsanaa halka uu maraya horumarka qorshaha isbeddelka qaranka meesha uu marayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dee shacabka soomaaliyeena inay ogaana aan rabnaa si qorshaha dalka loo dejiyo shaqada gelayso iyo energy-ga gelayo iyo aqoonta gelayso iyo khubarada adduunyada kale aan ka keensanay iyo sida ay iskugu dabi dhacsan tahay haalka meesha uu maraya aad iyo aadaan horumarka soo far intuu socdo ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa inay arrintani gaarto December 31-eeda ka hor inuu soo baxo qorshihii oo dhammaystiran oo 5 sano ah sanad kastana waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo kharashka ku baxaya ay inoo caddahay 2025-2029 meeshaan waxaa ka soo bixi doono brogaraamyo markii horeenta si guud loo qiimeyn jiray ama loo qaban jiray oo hadda si moor takhasus iyo talo iyo aqoonteeda la fadhiisiyey khubaradeeda la fadhiisiyey qorshaheeda ay qoran tahay ay kharash garaysan tahay amaba kharashka ku baxay ay caddahay arrintaasi marka waa mug aad iyo aad u weyn baa halkan ka socda sharaf iyo karaamo waxaan u soo jeedinaynaa dadka qaybaha kala duwan aqoon-yahanada ah ee wasaaradaha ka socda wasiirada maalin kasta si joogto u imaada agaasimayaasha guud la taliyaasha ee qof kastaba ku mataqaanaa guushan qayb ka ah aadaan ugu faraxsannahay booqashada maanta uuna soo muuqday ra-iisul wasaarahana dhiirigelin weyne waxay u ahayd tiimkii ka shaqaynayay habeen iyo maalin maalmahan oo soo dhaafna oo dhan jimcada biska nasanaya inta kale isbuuc 6 maalmood ka mid shaqaynaya bahda miidiyaha oo mar kasta baahinaysa guulaha waaweyn iyo shaqada halkan ka socotana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa qof kastaba doorka iyo roolka uu ku leeyahay aadaan u maasantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.